تليها غيبتا بوليسكا غوبال كاودال كاشان لسري عبدي خير دوكسيا رويلو او مانتا ورفديانكا كولا هدلي حافيسكي سمقالة دا بورا ما يوحا ومركي وغو ريسيكا هدلي مهرد غناحسي اوشاليكو غوبتي قدها مقالة دا بورا ما مهرد دا سيو فنانة دا سفيتوز ماي شيكتي ان دولة دا سوماري لاني قبتي وحونا تليوهو ارين تاسيوكو تلمامي وحبا كمجران وحونا تليوهو شيغي ان باريطانا ايكو سعودان هاو شاسي هبين هوري شنتي هبين نمو أي غوري هل كان هفضل الشيخ اسمانه دبكة كاي دبكة مركي وكاي سلمر كاب واجب كإني كبوليش كورها كو هالقال كا دقاقة وكاقة وقال سلقة الشيخ اسمان لبا سلقة دحبورة ما صدح إلي كهيجك أفر تليها البلنت قايبته وحن سلمر كاب دقاقيني إلي بكدم دمسك waxa uu ka qayb galay marxaladdu waa adkaatay iyo meesha horeen noqotay waxaan mar saddexaad dhaqaajinay agafiil dowladdu hoos isay jeeliska u furan gurmadka inta leegba horta ay lamada dowladda iyo dowladdu hoos ay hawsha ka galeen waxa sanduuqada gootay guriga gubtay ma markii koobaad ee gubtay mar horan dab baa ka kacay oo saaso kale ayaan ugu gurmanay guriga aanu baxteenay asbaab sadafka kaantii gubashadana hawsha baaristeedi way socotay oo lihayadii hawshaas ku shaqalahayd iyo idinka booliisku baarista way wadaan oo natiijada goor dhow iska soo baxaysa sababta inuu dab guriga gudihiisa ahaa inuu dab leerka ka dhashay yahay hawsha baaristeedina waa wax gacanta lagu hayo gordho iska soo bixi doona waxaan aad u la yaabay gabadhii guriga lahayd oo ingiriiska joogto waxay tidhi gurigayga dowladda soomaaliland ma gubto aqoonsiga ku raadinaysay waxyaabaha hadallada qaar in la yidhaahdo ay aad iyo aad u farxun tahay baa jira inay wax kale uun ku sheegta ahayde dowladdii waa annaga ka gurmanay ciidamada intaa leegay ay ka howlgaleen ciidamada dabdamiska intaa leegay ka howlgaleen dowladdii hoos iyo gaadiidkeedii ay ka howlgaleen ee gurmadkii tacabka intaa leegay la geliyay howlgalka aniga ciidanka ka qayb galay ee dabka isku tuuray labaad kari way iga gubto labaduba dhaktarka yaala aniga daawal gud baa u helaysiin maan lahayn ciidanka dabka ku daatay gubtay cusbitaalka lagu daweynayo ayaa gurigii gubay wax la yaab la weeyey mar kale taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal waxa uu waxba kama jiraan iyo been abuur ku tilmaamay xariga fanaanada Safiya Tusmo taliyaha ciidamada booliska amar soo diro ciidamada soo diro soo qabtay iyo taliyaha gobolka amarka diiday adeer miy suuragal tahay taliyaha ciidanka booliska inaan anigu amarkiisa fulin waayo oo wax suuragal ah hadalada noocay gabadhaas si ay wax u leeyahay waan garan waayay waanu yeelay ninkii qabay iyo aqalkii iyo oriyadeedii way dhacday ma dhicin bal mid keenan ku yiri gabadha dowladda guriga ka gubtay iyo mid kale iniga laga doonaya waa been tahay waa rutaynaad gabadha mid ku tiraahdaan hawsha soo dhamaystirayna oriyada laftiisa waan sugayaa marka dee gabadh muddo karo garaad badan oo yaanu aqaanay hawsha ay gashay iyo bal arrintaa waxa ku kalifay waxaan imika aanu garanayn laakiin kul waa arrin aad u xumahay in isaw harshe gabadhaasi ma jirto ma jirto ma jirto talabaad haddii inanta la qabanayo yaroo xor aho ayay airport hargeysa kasoo degtay yaroo xor aan airport haddii inanta la xirayo yaroo airportka hargeysa kasoo degtay qof la garan waayo ma waa qof dadku wada garanayaan isla maalintan uu dabku qarxayay maalintii ku saddexayna iyadoo hore airportka hargeysa ka duushay haddii taliskiya dowladuhu ay raadinayaan adeer miyay mar lahay airportada ka dhoofi lahayn hadalkaas waa wax aanan suuragalahayn wax dhacayna maaha dee inanta malaha sawir kale daawatay hawshaas ma jirta maaha